Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta tababar sare lagu qaadayo aqoontooda u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in tababarkani uu socon doono inta shaqada lagu jiro subax kasta, wuxuuna dhanka kale sheegay wasiirku in tababarkani uu socon doono muddo bil ah. Horey waxaan halkan uga mahadcelinayaa nagaasimaha waaxda shaqaalaha runtii maanta halkan noogu diyaariyey iyo macalimiinta agaasimayaasha dufaahinta dowladda agaasimayaasha wasaaradda. Maanta halkan waxaanu ka furnay tababar oo shaqada dhexdeeda lagu wadayo ama job training lagu dhaho afka ingiriishka. Waanu ugu talagalnay shaqaalaha ka shaqeeya editing-ka ama diyaarinta barnaamijyada markii la soo qabto inay muddo bil ah halkan ku qaataan tababar subax kasta hal saac intaan shaqada la gelin ka hor toddobada subaxnimo ilaa sideeda la geli doono insha allahu tacaala. Waa macalimiin u diyaarsan oo runtii ay bari doonaan nagaasimayaasha iyo shaqaalaha. Runtii waxaan ku ammaanayaa diyaarsanaanta shaqada, waxaana rajaynayaa in shaqaalaha la tababarayo tababarka shaqada lagu tababaraya. Maxamuud Aacad, Raadiyo TV-ga City, magaalada Muqdisho.